فرصان اسكا قابتا مختار عسايل أنا وامغلاي ويدوبانتا ما انكري كارو وي مارك وارنتان وي شيخ قاسم أرنتان مسهلنا دقموين كان دق دق اللهم عابايا هذا مارك مقالة مقدشة لابا شبال أيو كسعطا استراتيجية حسن شيخ محمود نوحي أهيد South Central State كارتا دي عيديد لغا صوب الله بكونفورتا قال كعيو إلا إيو أموما إيو كداء دولو إن او يهي هل استيت وهو يلي هذا با قابكا شركة دولة قبلاتك اللو ديگا ينا بنتلان لو جوجين ما يالي يدي ما بو قاتي حسن قرقور إيو قودلاو إيو لفتا قرين أحمد مدوبو ويري يعني لول كان كونفورتا هل استيت أهانا لغا صوب قادي قابكا مركا فيرسيد شابه لده هوسه ايه هلك لو يقان شابه لده دحي كفي ديسا شابه لده دحانا وحا اسكال داد شيد للي يرادو سومالي فربادن باد دقن ابقالا حد يساقونا سنوين كي دنبه معنيه سود دقي او معنيه آد او دقن رنك حيبتا لوغو مطاقا اساقا معنيه اسكال الله ايو حرار معنيه وددان عالير وحان روا مرك انا كوي ديو في ديدا شابه لده هوسه ايه شابه لده دحيل ايه حمر كسو في ديسو يدسمياش هادا أباي دحن مدالي او كبلا أباي مركا اسو قيسيد يلابادا شبالا لإسكو دريا بنادر استيدان ربنا يدادك ديجلي مرفلا خار كميدو لسو جوكو جوكيي او دهايا أنوغو ماركا يسمعنيه قبل كبنادران كو بيرينا سيدي اللوغة هرتاكي كرا او قد بانتي نيو أرنتان وا اسكا عداي dib ugu naqo shirki midilad oo la qabanay muqdisho lagu qabanayay nin la yiraahdo abdurrahman odowaa ba hadlay shirki midilad uu ku hadlay wuxuu yiri midilad oo farmaajo kaliya ma naga qaadi kartaan hada farmaajo naga hor leexisan kaartaan hayna oo shabeelada hoose ee shabeelada dhex banaadir loogu soo darayo ana wasiirka arimaha gudaha ahaan jiray كارتاس انا دجي هادي الف فولي ربطان فرماد كلي نغا قط انا بلان قادينا شبيلاد هوسه اي شبيلاد دخه ايران ايدو كو سو در بنادر يا داهيا عبد الرحمن اودوا خبر جدر اوكي اصل الشركه وها كان ان لا يرادو نينكي داوا اها او شيخ شريف سو خري جري ابل امين اي واخ لا يرادو امين امين ميا ما قان داغ قبل احمد داغ محمد داغ المحصاص وقال داعي جيسكا احمد داعي احمد داعي ها هو استاغ وهو يري اسرع على الكوكا دبغاتي غير انت غادي اولي ما لفت قرينو ماشي فديا لفت قرينو هداد مدح وينو كوحيين نسي ويسد شمال له هوس وزير نقسي ويسد برا بورا حكوا قبصنينا شركو كو يري احمد داعي ارنتا سا سعوتا كارتلا سا سعوتا شلي وحان مغلايي لابا كون ميت إن لغا سو ساري شبالة دحي أولا لي يعي شباب كي دوغين وابين نينك ليرا ما الصلاة سدح بلوضو شبالة دحي كون مغنا تكادو ليني أنا وحان لي يعي ذاتكي آو ما الصلاة شباب وحريو لي آو وحان لهلا ليري آس وضاريت أو لابا كون قفوت كدوغين وعيرا دين شباب كي آسي أنيك شباب إنو آسي إنه ما أتصارن آسم حام كلا جرنين الله ما لهم كوقف برك شمال هذا عدد كذا وابل الله يبو ما أتصارن هذا الله نيك الله يرادو فرحان قرر المركو هذا ما غينا إنه وحكاو جاهدنه والد دلي فرحان قرر وعلى نصي حمر حصودا في بالي أول قال نص هذا أول قال بالوقع هذا شمال هذا عدد كذا وعلى ترتري واحد لا يمرك ما اللي كران لكن أنا جهران أنا مثلا نصومان إن سردون ما أتصارن ودري ماشي الله دري oo shaqo ay ka qabanayaan beelahan isku diraayaan beelaha abgaalka beelaha xawaadla abgaal xawaadla gudis hore waan u sheegnay aanu filaa wala sheegay saddex bilood ma salaad magaalada muqdisho kuma soo noqon saddex bilood ba wuxuu fadhiyay shabeelada dhex hawsha uu ku hayayna waa ay shabeelada dhex wixii firfircoon in la laayo wixii shabaab aan tahay barra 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 waxa la helay hadda shabeelada dhex laga helay aas wadareed oo 2000 qofood wax gaar ah la sheegay 2000 maxay leeyeen ma taqaana shabaab aan sameeyeen markay si baxayeen ciidankan ayay galay waa been
وإن التجايات تجاي يا صوب باري نبات جدا شباب هذا دهور طوال قط جوال عني وح قط دمبي إنك لا يرى جنرال شيغو أسمعنا جورجي سالقوير لا جنرال شيغو شباب هذا دهور قط جال مجر جنرال نمر مش وقعد إنك نتبا يا نفط نو كان يبغى جنرال شيغو عليه أسمعنا مجال هذا مقتش اللوجي يمت وكان عدا سيري حبس الجلي شقاسم مجال هذا مقتش صوت الله بالاري وفهمنا نمي دهان حسن شامعي حسن شيقا وياري وسيرة قاشان ديقا مركو مرايانا قوفا اسكو قرحيي سراكيشي لسعطوين دمادين الساقنا داوع ولوسا سوقاري اسبتال ديك فيرا لقي حالي لايفان كوشاقني غوردن بي نينكي الساقو عرباد لدوري ربو ايال لقوار حالي الفيسا اللي سوق لي حالي اسبتالكا دقالا كبيعي قاري شقاسم وحن رجعين يا ان او ماركي سيمعنه نوصل نقون دونو إنك استو أندريم أيو شقاسم حسن شامعي عربض الله قدر الرب حالته ولا لما يسترك الدم الجديد أيدلي ربان أيا ماركيس لجوار حالي نفيس على سوق على حالي معني بنادر دكفر والسكول لين جاري سداد وركتا سركال كاسي أو ماركيس معنيه فيلا صومالي أي بالله مسي كديب نقرح أيون لكتي حد أنا مركي الدم بق إسبتالك حالي الربين لو قدر ما يسترو تاسو technically suqata haruti horta hasan jaamici wuxuu aqabad ku ahaa hawiye gar ahaan abgal tilaawad uu u qaadi waayay shabeelada hoos dulkaan oo dhan hadal leey muqdisho lagu soo daraya ninka ilaa iyo 22 sano gacanta ku hayay weeyo after yusuf ee dhacda kadib marka hadana waliba markii la yiri hubba la qaybinaya wuxuu maagay inuu inta ka tago oo hub ku soo helo gobolada dhexe Hassan Sheikh Mahamud hadda wargidir uu yaqaan dagaal culus 4 bilood la yiraahdo dhexmaray Hassan jaamacay oo shil lagu ma seenaali intaad mar hore nafta noo keentay alaan ugu canfo way waan weysay qasqashaad baa lagu arkay iyo ciidamo laayid ciidan in la laayo ciidamada dabada laga toogto asoo dhaaya macaabis lay baan hoggaaminaya ciidanki waa laga reebay hadin waxa la yiri inuu jagada waa laga qaaday asoo jagada laga qaaday 8 bilood buu xog ku haystay hadan laakiin wuxuu sameeyay Hassan Sheikh Mahamud beesh waa iskaga soo tagay mishaarkin waa ka goost uu soo gaajoolay wuxuu yiri ka baxa safka hore hadan shabaab ayadoo loola dagaalamaya ayaa ciidanki wuxuu ka soo saaray furunti marka nimankan damul jadiid way waxaanaagsan yihiin ninkan inay iska dilaan way rabeen hadda ma naqaan in ayaga rabeen inay dilaan ee inay shabaab dile rabeen anaga ma kala saari karno qayb ma naqaan laakiin sababta fattabaa sababan sababta hadaan fiirino ninkan la yiraahdo Hassan Jaamici la yiraahdo digil iyo mirab leena dib ku hayay abgal dib ku hayay habar gidirta qaar dib ku hayay marka inay iska dilaan ayaga raba laakiin nin adag wey khatara ciidan haysta oo waliba ciidan khatara ninka maxkamada la saaray oo dileen ninki ganacsadaha dileen wuxuu yiri Hassan Jaamici ay soo diray inaan magaalada ku saqayso Hassan Jaamici ciidankii dilay ninka la dhigi jiray madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed madow nuuno dareys boliis bay wateen shabaab waalid ilaa shabaab ma hayna ciidanka qoslaayay ahayn meesh waxaa noo soo baxday Hassan Jaamici iyo qoslaaye inay isla shaqeysan jireen ninki la rabo raxweyn hadii la dilin rabo qoslaaye loola soo hadlaa qoslaayena dareysku siina ciidan oo booliska kamid ahayn uu lacaa qoslaaye dadka qaarijiya marka Saleemaanku waxa magaalada Muqdisho lagu dilay jiray dhan shabaab aad dilay maxay ahay mudow nuuno shabaab aad dilay waa been Hassan Jaamici iyo qoslaay dhexdooda ku maqan yahay ninkaas sida cadaatay oo maxkamada lagu cadeey oo ciidankiisa shabaabnimo ay sheeganayaan laakiin dharka dareeska booliska ku shaqeysan jiraa la yiri qoslaay iyo Hassan Jaamici oo isla shaqeyn jireen marka in raaxweena lagu gooyo Muqdisho ayuu ku talin jiray Hassan Jaamici
ويه او عندي مقدس تلكيد وربو اسال لو اديك سنجري الا افغو دغن هي حبينكر مغالدو كو اديكتا سوخدين وو نوقدا مركو نوقنايو دك وي جيري جيرين الير مغالدو مقدس مركو غلاي الا وا دمبيله عيدنكس عيدن كارسن جامعيا مريا جدكا كليخدا دكو دردراتا دي مال انا لا كلمي كاد لا ديلي او ادم بيت اصول لو ييري للي هي ادنو عيدن كاسن جامعيا ندردري حبد نغو دفتي مركا حسن جامعي دلك مقدرش كفل لا فلينايا اما تيلي مرف لعن نقض اما نينك سان نقض اسد يو قسلا اسل فلين جيره محكمه دانو كو حدا وايي شعبك مركا لا ييمادو وزير دن او دولته فدرالكا حبر قدر ايا حمر كدشي ووزير عباس راجي دبل اي دي دلي كورنيل ادم بيت ميد محاود دمي كادل سيدي وحاد دلي حبر قدر قعنتا لوغو هيا ددكي دلي هدا وا حبر قدر واي حبر قدر ماركاي سمعني دغلي مرفله iyo soomaalida kale ay abgal ay kulli maxay u dilaan hada habar gidir habar gidir ayadu dhul boobay wada dad boobay wada xamar fitnada ayada u horseeday wayna hadlaan waa arkaa dadadoodu waxa ka mid ah anaga waxa yar telefoonku u dhaw shaqaas badan raaliya waxa yar telefoonku u dhaw marku aan niman fitna ah hada waxa la yiri inta koorba waxa la yiri boqol neef aya aanu wada halaabay markaas la yirsan yeelayna seen yeelayna nin xakiima loo yir xakiima waa la yir boqolka neef waa la lisa aanu wada halaaba maxaan sameeyna wuxuu yiri masaas ba qontan iyo qontan aan loo kala saaro qontan iyo qontan aan loo kala saare haddana qontan baa halaabay aanu haddana wuxuu yiri 25 aan loo kala saaro haddana 25 ba aanood halaabay haddana wuxuu yiri 15 aan loo kala saaro 15 ba aanood halaabay haddana 25 aan loo kala saaro 5 ba aanood halaabay 23 2 aanood halaabay hal iyo hal midii waa la helay mar midii boqolkan qasaysay aanood qasaysay waa la helay waa la qalay magaalada loo qaybiyay magaalada markii hilbiye cunayeen guriya gubtay ninkii xakiimka la weydiiyey xakiimka guriya gubanaya wallahi yursaa hadda cunayna ayaa gubay hadana oo saw ku gubi kara hala soo baaray wiir waa la soo baaray waxa loo ogaaday nin hilibka la siiyay duwanaayo dabka saay ayaa hufay qaaday hilibkii min diliyay saartay ilaa hilibka markay qaadaysan dabaan la socday hufayda qaaday hadda dabkii ayaa gubay guriga hakeema run baa sheektaa riibii ya gubay adan u feeya dab la qaaday marka habar gidir khaas waa abadiga habar gidir meel ay ku jirtana sax ma aha xugun ay ku jirta sax ma aha waayo dad dilku ku faana waay waad aragtay raisul wasaaraha maanta hadlay wuxuu yiri in guri dawladeed la deganaado ka bax la diido waa tuugnimo yiri koow wuxuu yiri maxkamad nin xukuntay oo la xukumiyay la yiraahdo maxkamadda xukumisay waa leeynayna waa mujrinimo yiri dawladnimo maaha marka habar gidir waa noocaas maxkamaddiina waxay leedahay dabaan iskale dhulka dawladda ay degan tahay marka nimankan aniga ma garanayo haddii ayaga tawba keenayaan tawba ha keenaan haddii kale in la iska dhex saaray noqonaysa sidii neefkii la sheegay marka oo qasaayay caanaha oo kale waa in gaar la iska saaraa haddii kale waa inay tawba la imaadaan oo umadda ay ka mid noqdaan laakiin ninkan lama dilayo maxkamaddan leynayna sheekaalan tirtirayna maxkamadda abgaal waan leynayna dabla caydin lama dili kara raxweyn iyo abgaal waan leyn doonaa nimanka waaba loo jeedaa inay fidna yihiin inay xukun diid yihiin inay dowlad diid yihiin waaba loo jeedaa wax loo dhowrsana aniga ma aqaano runtu waa inaan sheegnaa haa hala kala baxo way Sheikh Qasim ugu dambeyntii gabdho u dhashay Abgaal iyo Habar Gidir ayaa baraha bulshada iska caynayay markay dambana dawladdu way soo qabqabtay fidna ka ciyaal waayay markay se gabdhihii markii saldhiga la keenay sawiraha laga soo qaaday marka ay social media ku jiraan sida ay u qurxoon yihiin iyo marka ay saldhiga joogan
سيدي ويجيين ويستيدي شريعة الإسلام كم حيك قبطة إن قفك بني آدم كأه جركيسي وفيقه وعديه أرتا تازو عن كحماي ما دام الصوغة بتكي أو أني سانا أنا دا إلك سقى وأنا دا يرتوا على الصوغة بت الدولة ويكون عصن بدنا أوجا كوين مجرم أو ديجين على الصوغة بت أو جبر عسجا حرمة ده إذا واي جبر عسجا بطالين أو كدك دجاي قاد عنك أو دا أنا جا بقول عن دلينا عرور عن دل دونا شغال ولاينا كي دا أو ديجي دلائي عن وين الصوغة بتا أو جبر دا جنبي جاي asiga dhalin walaal sheedo way sheeqaal kaal ha qaadato een aan waa bentis way nu jirin way in la soo qabto way kaas odaygaas waa in la soo qabtaa gabdhaan oo la leeyahay saldhig baa la geeyay horta aniga Soomaaliya mid baan kala talinaya maxkamad ninka hadduu leeyahay dharkiis waa inuu gaar noqdaa sid Cali ah maxkamad la keenay shaar feereysana ugu jira no adduunka ma jirto maxaabiistu dhar gaaray leeyihiin gacmoodan waa inuu xirnaadaa nin dhana maxkamad ku socota waa gacmo furan yahay xorriyadu waa haystaa lama ogola adduunka qalad weey dadka maxkamadaha la keenay dhar gaar waa inay wataan lugaha iyo gacmaha waa in laga xeraa la yiraahdaa ilaahu xabsaha i geyn luga laga ducaystaa laakiin nin maxkamad la keenay barfuun ka soo carfaya gacmaha u furan biyo cabaya oo iska jiifa saas u jiifa Soomaalidu waxba ka qaldan walaa ta'khudukum ra'fatan fi diinillaahi in kuntum mu'miniin war nin dambiilaha u naxariisan baa lagu yiri waay adigu ugu naxariisanaysa ninkan dambi haduu gal waa ku dhaafu walaalkaygu waay abtigaygu waay ma jir marka gabdhii waa laga qabtay sawirka laga qaaday saldhig waa lagu faanaya gabadha habar gidin caadi waa saldhig sawirka ida laga qaaday ma la rabo waxaa la rabaa ninka saldhiga hadii la geeyo waa inuu dareema siib kaba siib suuq dar kala la siiyaa qolkaas gal soo xero dharkaas dharkii hore laga dhigaa toorey uusan la gelin cabsiga ee laga ilaaliya dharkii hore dhan laga dhigaa wiil iyo gabarba dhar loo sameeya dharka dumarka dharka ragga ilaa laba habeen ha noqoto waa in dharka laga bedelaa kow waxaa kala la rabaa kuwa sanadooyinka ku xiran laba sano shan sano waxaa la yiraahdaa president jail baa la yiraahdaa dar gaduudan la siiyaba laga soo cadad maxkamadda marka la keenayna ala dhiig cabkiya maanta maxkamad la keenay asoo dar gaduudan wata gacmaha xiran yahay muxuuga xiran yahay luga xiran yahay la keeno war ninkan inuu maxaabiis yahay maxaa lagu ogaanayaa ma sheekadi xasan daaraweysa lagu wadaan oo guriga iska dhalaya sanad weel cunug dhalaya jiim aaday naaga idin nikaacaya xabsi aan ku jiraa kulaa xasan daaraweys xabsi ku jira jiimuna aada naagaha habar gidir isku dardara waxaas xabsi maaha sharci maa diin maa dhaqan maa sacna maa waa in laga soo noqdaa noocaas aad iyo aad buu u mahadsan yahay sheekh qaasim sheekh saalax ayuu ahaa mutaxalil siyaasi oo istuuriya warbaahinta southern media corporation waqti badan ina siiyey waan u mahadnaqaynaa walaalayaal sida adduunyada aa ka warqabtaan madaxweynaha waddanka iiraan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo wafdi la socday iyo brotokoolka iyo rag waardiyeynay ayaa 16 saacadood la waayay saad ogtay saad ogeydeen markii dambana waxa weeye waa la helay hadda meydkiisana dawladda Iran meydadka way sheegeen in ay geeriyoodeen telefishanka Iran quraana laga saaray isla markaana baroor diiq ayaa macnay ka dhacay dalka Iran ninkan waxaa loo saadaalinayay in hadii hoggaamiyaha ruuxiga meesha uu ka baxay isaga booska uu fariisto nin mayl adag oo maxkamada ka soo shaqeeyay buu ahaa sida la sheegay oo Iraniyiinta ay ku kalsoon yihiin dalka ayaa ruxmay laakiin hoggaamiyaha ruuxiga wuxuu tilmaamay in waxba aan iska bedelaynin konton maalmood gudoodana doorasho la qaban doono